kulankan waliba uu sahay kulan aqoon isweydaarsi ah waana lan ku hadlayaa is-afinta iyo waliba salaamada inas galan qaado ka bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waliba ku qayb galay culimaadiinka deegaanada Koonfur Galbeed walgorod aqoonyahan iyo waliba salaamada bulshada qaybo jeshal duban oo kulanka la kamarta gaaday haano kumid culimaadiinka ka nool magaalada Baydhabo kulankan ku qayb galan iyo waliba ay ku warameena muhiimadda la tii is-afyowka iyadoo kulankan duus darareysiyada lan ku hadlay is-afyowka iyo waliba waliyaabo badan oo ka eedan muhiimadda la taa iska afyey lahayn damaal may eedan ka faraxsanaa in tan oo culimaadiin ah oo talabatu ilmi ah oo dadkii Ilaahay ka talmaamay may leeyahay dadkan khair badan oo may leeyahay Ilaahay ka talmaamay oo inama yaqsha Allah min ibadihi ulamaa Ilaahay ari oo dadkan Ilaahay ka ubsado badan culimadiisu ka talmaamay culimaada anti may leeyahay geeka la kulanno mushaarakadan iyo mahabbadan mowduuc aad aan qiimo badan oo geeka wadankan eedanka baahanyi Soomaali guud ahaan gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed eedanka baahanyi oo ah anti may leeyahay bulshada dhatiya dhabaatada taala la saafiyo la heliyo la waalo iyo mahabba iyo tasamux muuminiinta isjeeladan muuminiinta farshaleediya haadan muuminiinta may leeyahay taawanan yelan baahanyi qof ka muslimka ana may muhiim ah qof oo may leeyahay saalix muslih intihaad qof usina fayla dadkan si wanaajiyo markaas uu noqsignay maanaha umutan oo maanaha Soomaaliyeed ee maanaha geeka fasaada meel kasta yaala la oo maanaha nimo aragaas oo geeka maanaha islaahi masxaana dadka walan ku sheegayo masxaana way gelin sameeyo masxaana badanta maanaha islaahi ee maanaha ya meel kasta yaalan ka baahanyi qoysiska lan ka baahanyi meel lan ka baahanya meel kasta oo la ka nooli yaal ka baahanyi maanaha islaahaas markan shuruudada maanaha ee shuruudul muslih lan ka maanaha islaahi weenaa sameeyo ya shuruudiyal shiyeena maanaha may ku koobanyina sidda oo kala ayakuuna aaliman lan aalim maanaha oo islaahi sameeyo qisdiya ilaahay arri subhaanahu wa ta'aala maddi malaa'ik ee ilaahay hoob li sheegi gaasi may li sheegi ulul cilmi gal sheegi may dareemaas aragda ada culimada martabada yeelata nabiga nabi ari alayhi salaatu wa salaamu ma rayha fadlul ulamaa'i fadlul aalimi ala an fadlul aalimi ala al aabidi ka fadli ala adnaakum aalimka fadliga ilaahay si subhaanahu wa ta'aala ilmiga baraday ka amal fali fadliga ilaahay si aabidka oo cilmi aan lahayne oo arday laakin ilaahay jeey isku caabudaay may ku fadl badanya sada an meel aan si roog iyo lanka si hoos jar meel roog yaa in is roog ngari meel kal mail are ka ka midl al qamari midl al nujum yaani mail to ya aalamka kal qamari yal to nagade oo lag nisbay ardayd xidiga marka culimada ilaahay oroodis qiimo badan ka leeto may walay may dhaleen anbiyaadii iyo dhaleen alaasi walkal ma ku dhalna gaal ii loo ii erin ma ku dhalna may ku dhaleen cilmiga ku dhaleen anbiyaadina koonka dilaha roog iyo la handiibay koonka dhanba iyo la edimay iyo la handiibay booski hadda may roogay markuu culimaadiinka roog culimada doorka yaani anbiyaada iyo yaklahayday dhulkun yaklahayday ay roogay geeka culimadii roog may ardada walla arago oo awaamir ee anbiida lagu qaaday bal hadii uu lafsan ma hadeeray hadii lanko umutun inii us ardada antaliyo malaaq la ignagada la fadaa khalwalan galaw oo la culimada ishaarti lay malaaq nagada walaan hadu bakoorado lay la qaaday kar koolay tarisko la qaalada reed jidka dhaati lay la hasur ma ardada dadka lay lagu qabsadaayo markuu malaaq u leey majarn kulankan ayaa waliba uu sahay kulan ku hadalay isafinta iyo waliba salaamada ku qayb galawka reedan heliisowka bulshada deegaanada Koonfur Galbeed waliba uu soo qayb ku nagaday kulamada isafyowka magaalada Baydhabo ku dhidoona.